gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan ciro ayaa booqday afgwaan baarleexo oo indhowaala ku xanuunsanayay magaalada hargeysa. Wariyaha telefishinka r t n ee magaalada hargeysa xasan maal dhidar ayaa faahfaahinta warkaasi hargeysa ka soo diray. gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ayaa ka jawaabay baaq uu u diray maalintii shalay ahayd afwaan cabdilaahi xirsi baarleex oo xanuun la il daran. gudoomiye ciro oo ay wehelinayaan mas-uuliinta sarsare ee xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa afwaanka ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada hargeysa. barkad jaamac batuun iyo xuseen axmed caydiid oo ka mid ah mas-uuliinta xisbiga wadani ayaa madaxweynaha somalilan muuse cabdi ugu baaqay inuu il naxariis la ku eego dadka jilicdasan ee uu afwaan baarleex ka mid yahay. Haddana wuxuu sheegayey dhaqaale uu ka qaadan jiray madaxtooyada in looga gooyey wadani baa tahay, ciyaalkiisina bilaabiil yahay. Hadday taasi jirtana waxaan u leenahay madaxweynaha qaranka, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa ka wadaniga iyo ka kulmiyaha iyo ka wicidkaaba, adigaa u hooyiya aabbaa maanta, adaa qaranka u dhaartay, adaa hogaamiyihii ummaddaa, ummaddaada il naxariis la ku eeg. Hana kula ficiltamin xisbi buu hebe lahaa, waana dadka ilaahay subxaana wa tacaalaa kugu naxariisanaya kaalmadooda weeyaan. Waa la arkaya xaaladiisa. Cid aan ilaahay ahayn oo u maqan maanta ma jirto. Kulli xarunka abwaanku muddo horena waa ka cabanayay, ilaa doorashada ka horna raahanti waa cabanayay, laakiin intuu dhuldhiciisu noqday waa imaka bara waa dhowaanuun ayuu u dhuldhacay. Runtii dedebad mooyaane malaa arrimaha wadnaana gudaha waxba lagama qabto. gudoomiyaha xisbiga mucaaridka cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ayaa taageerayaasha xisbiga wadani ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo dadka alla waxsiiyey ugu baaqay in ay gacan weyn ka geystaan xanuunka uu la jiifo afwaan cabdilaahi xirsi baarleex oo aan waxba lagaga qaban karin dalka gudihiisa. noo suurtageliyaan soo booqanno afwaan baarleex. waa afwaan qaran oo qaranka dhammaantii abwaan u ah iyo dhammaan dadka af soomaaliya ku hadlaba. Waxaan marka hore uga baryaynaa abwaanka in ilaahay caafimaad siiyo degdega, xanuunka haya ee kaarkiisu hayana ilaahay ka jabiyo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani iyo dhammaan cidda dadka Soomaaliland dhammaantii iyo qarankaba inay gacan ka geystaan in dhakhtar la geeyo oo la soo daweeyo afwaan baarleex. insha allah xisbi ahaana wixii tamartayada waa la dadaalaynaa haddii ilaahay ka dhigo. Ilaahay baana caafimaadka bixiyay, ilaahay baanu caafimaad uga baryaynaa. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga ee banaanka joogana dibadda qurbaha inay qeyb ka soo qaataan taakulaynta lagu daweynayo. Waxaanu runtii go-aansanay inaanu hawsha intii aanu ka qaban karaynay aanu ka qabanno. Hadday tahay in basaboor kiisa oo dhacsanaa loo cusboonaysiiyo si dibadda loogu qaado insha allahu, waxaan la xidhinay xidhiidha dibadda oonu ka codsanay diyaarna waa inay gacan ka geystaan. Baaqi hore aan u jeedinay taageerayaasha xisbiga dibadda iyo gudahaba iyo qarankana waa ku soo celinayaa. insha allahu hawsha waanu bilownay annagu, waa ku guda jirnaa. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo hawshaas. afwaan cabdilaahi xirsi baarleex oo dirqi ku hadlaya ayaa ka dareen celiyey sida uu gudoomiye ciro ugu damqaday xanuunka afwaanka. ilaahay baa mahadle jirraa igu jabtay, caafimaad baad moodaa inuu itaabtayba, qalbigii baa ii hagaagay oo un baad naqayaa booqashadii soo booqday. mudanuhu cabdiraxmaan ciro iyo inta la socotaba ilaahay idimkiisa saadii soo booqateen, malaayi waa idin soo booqato. xasan maalidar, telefishinka r t n magaalada hargeysa.